madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamed siilanyo ayaa maanta dhagax dhigay waddo 70 kilomitir ah oo qayb ka ah waddada 160 kilomitir ee u dhexaysa magaalada hargeysa iyo magaalada berbera. Madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid ahaayeen 4 wasiir ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey jiidaasi tuulada xamaas ee gobolka saaxib. Munaasabadan ayaa haddaba dhagax dhig ahayd ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka saaxib iyo weliba xubno ka mid ah wasiiradii wafdiga la socday. Waa xukuumaddii maanta waxtabar xisbiyada Soomaaliland kuwarna kaga soo bilow ilaa ceergaabo waddooyinka maanta wax loo dhigaa ma jiro dee marka hore ilaahi baa mahadleh marka labaad waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahaa maxamed xamuud siilanyo oo gobolka saaxib si gaara maadaama uu yahay gobolku udhaxaadka ama xubunta dalka aad ku heeran waddada iminka udhadhex dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa waddo ka qiimo badan waddooyinka inteeda kale oo qaranka iyo dalkaba ugu fadhida gaadiidka mara ee u kala goosha galbeedka Itoobiya maalaha gisoo ula waa mid aan la qiyaasi karin. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharaf weyn leeyahay maanta ayuu halkan aad ku dhagaysatay mashruuca waddada berbera iyo hargeysa isku xidha qaybtii labaad oo ku jirtay xamaas oo kasoo bilaabatay berbera imikana 87 kilomitir. Dhagax dhigga kadibna madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay muhiimadda gaarka ah ee waddadan ay leedahay. waddadaas oo daaliya dhulma isgaarsiinta qaranka labada dhulmiisan eedaas u baahan yahay intaanu nabad weeye inaynu ku faaranayna waddooyinkeena aynu ka koobisayno iyo isgaarsiintaynan horumarayno aynan kalaa ugu horeysa oo maanta dowladda culaysku u isaarayso isaan ay stabiliso culaysku ugu isaarsanay xamaas iyo waddadaa kuseena waddada isgaarsiintaas ay soo ugu jiraanahay allaah ka horeeyo. Wayasin Jaamac Cali, har wanaagna yuus magaalada Berbera.